wasaaradda beeraha iyo waraabkee dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ku soo bandhigtay labaatan cagaf cagaf oo lagu caawin doono beereelayda soomaaliyeed si loogu dhiirigeliyo tabcashada beerahooda sarena loogu qaado waxsoo saarka dalagyada kala duwan ee dalkeenna ka soo baxa oo dowladda soomaaliya ay xoogga saarayso sidii loo kobcin lahaa وسيرك وسارد تبيرها يوراب كحكومة فدرال كاه الصومالي محمد عبد حير ماري أو رباهن تكلها اللي حرون تنحى وسارد يوراب كدولة فدرال كاه الصومالي يا أيش شيء إن لباتك نعقف عقف, عقف وسارد بروه كجرا بستاج الصباح ذو حصص سار ياش ذلك وسير ماري يا عرب كقوات كي إن وسارد تبيرها أي كجو أنت هاي جرا بستاج بيرليد الصوماليات marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen maanta sidaa aad arkaysaan halkan wasaaradda beeraha iyo waraabka dhexdeeda waxaa noogu baarkin garaysan oo aanu runtii halkan maanta bulshada soomaaliyeed iyo beerileyda soomaaliyeed iskaashitooyinka somaaliyed la wadaagaynaa labaatan cagaf oo aada u qiimo badan oo aanu k dib ugu soo nooleynayno adeegyadii dowladda soomaaliyeed ay siin jirtay beereleyda soomaaliyeed aanu dib ugu soo nooleyneyno waa tiradii ugu badnayd e sidii burburka u dhacay hal mar wada yimaada oo wasaarada beeruhu ay ka shaqeynayso inay taageerto iskaashatooyinka iyo beereleyda soomaaliyeed sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan hambalyo ayaanu leenahay agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda iyo dhammaan intii kasoo shaqeysay allah khayr ha siiyo intiina caawisay oo runtii cagafyadan waxaa nagu caawiyey wol banka bangiga adduunka ayaa nagu caawiyey markaa waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay annaguna si daacadnimo leh inaanu halkaan maanta cagafyadaa u okay, keenay cagafyadan waxaanu doonaynaa inaan ina, ku bilowno hay-addii caanka ahayd bereleyda soomaaliyeed taageeri jirtay eonod la dhihi jiray ayaanu dooneynaa inaan ku bilowno ee burburtay oo aada ogeydeen siday u caawin jirtay bereleyda soomaaliyeed waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan kun iyo shan boqol oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo bereleyda soomaaliyeed u shaqeysa oo shidaal ay ku shubta ama dowladdu ugu shubto oo nin kastaa uu buuking garaysan karo oo dalban karo raqiisna loogu shaqeynayo

waxaanu leenahay hambalyo aata ganacsatada iyo beereleyda iyo dadka dhammaan inta beeraha ka shaqeysa dhallinyarada runtii ku mashquulsan inay beero la qabsan kara isbedelka cimilada oo tayaleh oo casri ah dhallinyaro badanoo kmashquulsanbayaanu uhambalyennaa aanu usheegeynaa inaanu garab taagannahay hadaanu nahaywasaarada beeraaambalyoaynoo taaymaanta waxweyn ay noo tahay runtii laakiin waxaannu uu sheegaynaa berelayda soomaaliyeed inaanu annaku wasaarad ahaan sirios ka nahay waxsoo saarka dalka kubcinta waxsoo saarka iyo taageerada ay mudan yihiin berelayda soomaaliyeed in la gaadhsiiyo ayaanu ayaanu u taagannahay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dardargacisay wax soo saarka dalka iyaduo halkudhuguna yahay isku tashi cunto oo wasaaraddu mar kasta ay ku garab taagan tahay beeralayda soomaaliyeed oo ka soo kabanaya duruufihii kala duwanaa ay soo mareen cabdirisaaq xaaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho